ara hinaan ee saaka kamid noqdo dadka codkooda ka dhiibanaya ee caasimadda Garoway ee iskuulkan ee Elays ee runtii waxaan leeyahay markii wad hanbaliyo dadka caasimadda Garoway degan iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka reer Puntland intaba ee dadka Puntland waxay uga dhigantay maanta maalin weyn oo taariikhi ah oo barnaamijkii dimuqraasiyada keeno soo socday inaynu maanta khatibayno oo doorashada qaybti ugu dambeysay saddexdii degmo ugu dambeeyay caasimadu kamid tahay inaynu maanta maaragtay dadku codkooda u dareeray dadka reer Puntland iyo dadka reer Garoway waxay muujiyeen qaangaarnimo waxay muujiyeen bisayl waxay muujiyeen hamuun weyn u qabaan in dadka taladooda iyo codkooda lagu soo celiyo doorashada sida nabdoon sida quluxda badan sida dadku shan sooxna ay sii joogin ka u buuxiyeen hooyooyinka dadka waayeelka dadka naafada cid waliba marka إن شاء الله تعالى وحنا رجين دونا مضح في عن وهرمر وين كسوق كرسانا إلى أصاب هذا حسبي هذا وهم بليان إن لا لفتي جود ودور كوين كسوق عطي برنامج كان قروح ديسا وحنا كلو هم بليان إن بيك يلا ما هاد دولة ده يدولة ده لفتي جود ورنتي برنامج كان ونوعها مارتي برنامج قرن أو عدو جيدين 1998 إنه إنه هيد إنه سدح سنة لو جارو لكن شن سنة هراء عن سوق قبل ناي سدح دقمة تشابهها يصدق دقمة حتى ناي سدح دقمة ختيمة إنه مركب عليها هاي الصومالية قوس معها بدلا وحي رود موضوع تهاي تصالو تهاي الصومالية مانتا دورشة إموتشيان غير بدلاني غير جروينا وحشو تعالى دوت قبل دوت يوم لحظة كلا الصومالية يدور الفدرال كوين دوت كا الصومالية تلو دلوسو عليو ملحظة ناي دورتان رنتي geedigani aynu maanta ku xatinay layirkii hoose dawladda dawladdu waa laba layir waa dawladaha hoose iyo dawladda dhexe ee dawladaha hoose waa maanta wax saddex ugu dambeeyay aanu dooranayna kadibna insha Allah taala waxa ay noo dhisan beeg iyo asxaab iyo hanaankaas oo insha Allah si aan qaaday waxaan isleeyahay dhalinyarada waxay u tahay fursad waxay u tahay gabdhaha fursad waad arkteen gabdho badan baa sharaxan kuwa horena ka soo baxay aan rajaynayno inay habluhu doorkooda ka helaan marka waa fursad qof kasta oo inuu calaamadiyo qofkii uu dooranayay fursadiisa siiyo marka aan leenahay reer Puntland waa meel ay joogan baa waxa baleeyay gudo iyo dibad intaba madaxweyne maxamed saalax weey waxa ku diinayaa hadiiba Puntland ay dhameystirtay golayaasha deegaanka ma idin ku jirtaa qorsheyn qabataan wakiilada iyo madaxweynaha adiga laftaada ay soo sharaxay maxamed saalax hadii aad u mahadsan tahay runtii maanta waxaan dhameystiray dawladda hoose laakiin waxaan noo dhisan sideed xisbi siyaasadeed iyo beeg beg mandateedu waa 6 sanadood iyadaa xaq u leh inay qabato doorashooyinka soo socda ee dawladaha hoose oo tan ka horeeyta madaxtooyada waayo mandatekan waa 5 years waxay saddexan degmo la jaanqaadi doonaan kuwii hore waxaa dib loo furi doonaa asxaabta laftigeeda waxaa tartami doona xisbiyada jooga iyo asxaabta cusub ururada cusub ee furmi doona waxay noo soo bixi doonaa golayaal deegaan waxay noo soo bixi doonaa baarlamaan waxa ka badan waxa la dooran doonaa madaxtooyo reer Puntland albaabkaas waynu xidhnay in dib dambe loogu noqdo waddo kale ugu dambeyntii dad is weydiin kara madaxweyne laga toor ilaa magaalada Sibooca muxuu doorashada u geyn waayay runtii de waa booca meelaha qorsheysnayd bay ka mid tahay anigu reer Garoway waan ahay reer Boocana waa ahay marka anigu magaalada ka codeeyay maanta maxay kaaga dhigantahay runtii maanta waxay iga dhigantahay maalin aad u farxad badan waxay iga dhigantahay maalin weyn waayo aniga oo maanta madaxweynka ka Puntland inaan codeeyo goobjoog noqdo dadkayga iyo caasimadeeda doorasho ka dhacday wax ka weyn iyo farxad ka weyn oo la gaari lahaa runtii ma jirto waana waayo waxaan umul khayr dib u xusuustaa 1998 dadkii teendhada ku jiray baan ahaa hoolka 24aad marka saddex sano in lagu gaaray ahayd inaynu gaadhno 26 sano kadib aynu dhamaystiraa runtii wale generationkiina dhalinyarada ah maalinta anagu dhalinyaraan ahayn aan kontoreefaad ku jiray waxay idii tahay mustaqbal weyn oo leedahay wadada dalkani 170 shan waa dhalinyaro marka wax ka weyn oo la gaar lahaa ma jiro markii hore sa codaynaysa madaxweyne ha 68 markaa waxaan baa ahaa sanad baan jiray oo ma codayn karay laakiin dee kuwii kacaankan soo codeyn laakiin kuwaas ma ahayn doorasho anaba marse jaga baraa jooga ee ku guray waaye maanta ka hor codaysay rajadina ka hor ugu dambeyntii runtii dee inaan soomaaliya ka codeeyo way yurub waa ka soo codeeyay oo ma aha markii wadaan codeeyo laakiin dee inaan soomaaliya iyo Puntland iyo caasimadii oo la codeynayo aan joogaa wax farxad ka weyn oo la gaar lahaa ma jiro kaada waa xisbi weyn oo ballaaran waa xisbiga ummadda waa xisbi la wada leeyahay waa xisbi taariikh u leh inuu doorashadan hoggaamiyo oo maaragtay uu xeyo marka ka waxaan rajaynayaa guul reer Garoway waxaan sidee duufimayaan ka habay dooran doonaa insha Allah
magacaygu waxaa waxa ka socda telefishinka dawladda Puntland ee haweenka Puntland oo door muuqda ka qaatay arrimaha socodsiinta dimuqraadiyadda sodonkii hore degmada la qabtay si lagu meeko muujin yar arrimahaas maxaa maanta u balan qaadaysaa qof soo bixi doona runtii de waa ka xumahay ee saddexdi degmo ugu horeeyay liis xiran baa lagu galay gabdhuhu doorkoodu way heleen liiskii sodonkii degmada waxaa lagu galay seecho hadda laftiga xisbiyada waa ku khasabnay inay sajoo inka simaan oo gabdhaha sajooyinka lagu qoro laakiin de wax badan kama duwana gabdhaha warajeynaa in la doorto laakiin waxa aad u nasiib daraa xujadu gabdhaha la taala gabdhuhu waa 156 dadkeena reer Puntland haddii gabdhahoodu dooran waayaan aan waxaan islaahay gabdhuhu xaq bay u lahayn horta balaarta gabdhaha ay soo saaraan ragu marka dambe ay codaha weydiisteen laakiin xisbiyadu waa soo waa gabdhaha doorkoodu waa siiyeen laakiin de shacabka ay ku xiran tahay insha Allah waxaan isleeyahay gabdhaha reer Puntland inay fursad siyaasadda u helaan dowladda aanu dhisnay lix gabdhooda wasiir oo markii waad oo saddex gabdhooda fuula ay lix golaha wasiirada ku yeeshaan taa waxaan ku dhiirigelinaynaa maaragtay xisbiyada waxaad ka wareysaan markii koowaad Puntland yeelato xogayaal dowladda hoose markii ay gabdhuhu golayaasha deegaanka ku yaraadeen siyaasadda waxaan qaadanayaa inaan xogayaasha siino haddana taa laftigeeda waa sii wadi doonaa dowladda waxaa ka go'an in doorka gabdhaha la siiyo de gabdhaha reer Puntland ilaan Cumar baaba ka soo baxay gabdhaha in fursad la siiyo kale ay u baahan yihiin doorashada ma is leedahay ilaa Soomaaliya ilaa xamar waa gaari kartaa oo hadda federaalku isku dayaan islada laga qaban karo wallahi hadda say u wadaan waa mashruuc hadda say u wadaan waa mashruuc de horta amaanka inay dalka xoreeyaan oo gacanta ku qabtaan baa ka horeysa doorasho qof iyo cod marka ismalihi dowladda federaalka qof iyo codteendada in lagu laabanayo ay tahay waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon